لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناسين دادك الصوماليات ملك السؤال جوغان حروينا وشيغا وحان جوغا هوتيل مائدة وحال كان دقن مدحضة مرشحين تا دور شدا لابكن يكوي لباتن مدحوين اني مدى قارك مدى ميدوغا قراها مرشحين الصوماليات waxaan halkan u joognay xalay iyo maanta oo dhan ee qabanqaabada iyo u diyaar garowga banaanbaxa ballaaran ee banaanbaxa nabadeed ee biri ka inuu ka dhaca ay ahayd ee taalada daljirka daasoon arna banaanbaxu waa sidiisii waxba iska ma bedelin waxa ku soo kordhay oo kaliya caawa in ay ciidamadii dawladda ay soo weeraraan barxaddii banaanbaxa lagu qabanayay hoteelkii aan deganayn iyo eereydii oo dhan inay soo weeraraan ay ku soo weerareen baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nasiib darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii hubkii loogu talagalay in lagula diriyo cadowga Al-Shabaab goob shacab Soomaaliyeed oo rayada biri inay ku soo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen in caawa lagu soo weeraro oo security lagu kala eriyo oo madaxdii lagu handado oo dadkii hordhaca ahaa ee soo hormaraya meesha imaanayay ee lagu kala eriyo xabada lagu rido. Sidoo kale hoteelkan deganahay waa soo weerartay dawladdu, ciidamadeena amniga security hoteelka ilaalinayayna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. dib ayaa lasaga cabbiyey waa ka carareen meesha waa ka tageen laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaabo ka qaadin dalkani madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee 4 sano lasoo dhaafayna sida ogaanta dal ku joogay haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa banaanbixii waa halkiisii, waa meeshiisii, waa waqtigiisii. Saacaddaa la joogo, qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogo, meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oo daljirka daasun soo aadmo. Beebayaalankan sida dadkan xabadeynaya meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa caawa ka dhacay daljirka daasoon iyo hoteel Maa'ida waa fool xumo tii ugu xumeed, waa weerar lagu soo qaaday ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xorriyadda shaqsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21-aad diktatooriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaan ku raadahay adoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay dadkana, ma aqbali karnaan dadka Soomaali inaan aqbali karin annaga ha muujiyaano, ha isku soo baxaano. Barxaddii daljirka daasoonada noo ballana saacaddaa la joogo, qof walba meesha joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado daljirka daasoon haddii aan la yiraa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xurriyadaada, maantaad hana lahayd celi lahayd ayna kaa baxsaneen iyo ayna naga baxsanin xurriyadeenna iyo madax banaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga haddii aan la yiraa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.